munaasabadda afur wadareedka ee banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland qabtay shaqaalaha ka hawlgala laamaha banka dhexe ee Soomaaliland ayaa waxa ka qayb galay gudoomiyaha bankiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha banka iyo sidoo kale xubnaha agaasinka banka iyo shaqaale weynaha laamaha banka dhexe ee Soomaaliland warreenalkaasi waxa ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland Khadra Ibrahim Daawud iyo Mowlid Farax Muuse oo ka mid ah agaasimayaasha waaxaha banka dhexe iyo kamida agaasinka banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Axmed Xasan Carwo agaasimaha guud ee banka dhexe Soomaaliland waxaan ka warramay guulaha kala duwan ee banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland uu kulnaalonayo muddooyinkii u dambeeyay oo hirgalay dadku waxa weeye markay isag joogan waxba la kala een tirsada marka waxaan jecelahay kulli qaybta shaqaaluhuna way hawl badan tahay ee cabashadeedu way badan tahay cid kasto naga cabatay waxaan idin leeyahay nasaamaxa saamaxnaakum anaguna waan idin saamaxnay waxa weeye banka Soomaaliland shaqaalaheedu qolaba meel ayay qaabilsan tahay qayb kastaaba meel baa lagu ogyahay qaybta shaqaalaha daba waxa ka mid ah mas'uuliyadeeda shaqaalaha banka Soomaaliland inay ka warhayso oo ay kantaroosho shaqada qofka shaqaalaha sidoo ugu sugan yahay shaqada iyo saacadaha shaqada sanadkan sida qorshaha 2022 uu dhigayo in kor loo qaado lagana shaqeeyo arrimaha shaqada iyo shaqaalaha arrimaha shaqada iyo shaqaalaha sanadkan waxa qorsheysan inaynu ka qabanno inaynu kor u qaadno haday noqonayso qalabka goobaha shaqada training-nada iyo capacity building-ka loo sameynayo shaqaalaha kala duwan ee goobaha waxa la sameyn doonaa sanadkan markii ugu horeysay in laan kasta ama waax kasta qaybaheeda kala duwan job description-ka ama mas-uuliyadaha ay leeyihiin in la sugo maaragtay madaxa qaybeedada iyo qaybaha hoose ee shaqooyinka ay qabanayaan sidoo kale in la diyaariyo dhammaan wixii ay u baahan yihiin shaqaalaha iyo shaqaduba wixii ay u baahan yihiin in la dhammaystiro in kor loo qaado aqoonta qaybaha kala duwan bankiga sidoo kale waxaynu kor u qaadi doonaa shaqada aynu ka qabanno suuqyada iyo hay'adaha maaliyadeed banku waxa laalo wixii uu guulo iyo wanaag keenay sanadka waxaa iska leh gudoomiyaha iyo shaqaalaha iyo managementka tiimkiinaasi wada socda arrinta ugu horeysaed aad wax uga qabateen waa arrinta sicir bararka oo maanta qof waliba ka eego warkan oo ka dhagaysto sugana marka saacadda lasoo dirayo sicirku intuu taagan yahay horumar wanaagsan baynu gaadhnay waxaana lagu gaadhayna waxa weeye in kulley shaqaalaha unbaa dee halbowlaawa boorkuna waynagu soo kordhay iyaguna afkaar badnimo wada khubaraa weeye waxayna tusi doonaa waxyaabo badan oo inuu ka faa'iidayso geesta kalena gudoomiyaha bankiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu ka waramay sida ay ugu guuleysteen dejinta sicir bararka iyo sidoo kale kor u qaadida shilinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland innaga mas-uuliyadda weynayna saaranay ee banka dhexe saaranay waxa weeyaan dejinta dhaqaalaha dalka siiba sicir bararka iyo qiimaha shilinka Soomaaliland labadaasba halbowle u ah shaqadeenna inflationka Soomaaliland ka jira April shiina dhaaftay waxaa 2.3% marka loo qiyaaso Mareykan oo ah 2.6% oo waddanka caalamka ugu dhaqaalaha weyn waa 2.6 inina waa ka hooseena 2.3 ayuna hoos u gaadhnay Sacuudiga oo ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka waa 4.9% uu inaga sicir barar badan yahay ruushka waa la mid 5.6% marka waxaad arkaysaa in aynu meesha ugu hoose ka jirro ama aanu jirinba sicir barar imika waddanka Soomaaliland taana waxaa sababay waa dejinta qiimaha shilinka oo 8,500 aan wax badan kor u dhaafin hoosna uga dhicin inflationkan wuxuu ku xidhan yahay qiimaha shilinka hadduu qiimo dhaco ayuu inflationka u kaca marka because waxaa deganaa qiimaha shilinka 2 sanood iyo badh taasaa keentay inaanu sicir barar weyne aanu dhicin waa ilaahay mahadii waa ku ammaannahay aad iyo aad baan shaqaalaha uga mahadnaqayaa guulaha baan ku gaadhayna qaybta weyn ama 80% idinka
ayaa keenay gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gabagabadii waxa uu maamusay mas'uuliyiinta iyo madaxda laanta banka dhexe ee Dumbuluq oo iyagu soo xareeyay dakhli aad u tiro badan waxana uu ka warramay dakhliga ay soo xareysay laanta Dumbuluq ee banka dhexe ee Soomaaliland sanadkii hore gabadh shaqaalaha baynu siinay abaalmarinta sanadkan qof siinayna waxa uu siinayna branch laan sanadka waxa mutaystay laanta saddexaad ee Dumbuluq waxaanay ku mutaysatay haddii aan sababeeyo sanadkan January February March April ayaanu dhaqaalaha ama dakhliga laamaha eegnay intay soo hooyeen 12 branch mid walba intay soo hooyeen baanu eegnay waxa loo qiyaasay sanadkii hore 2020 laanta saddexaad 535% shan boqol iyo shan iyo soddon percent buu kor u kacay dakhligeedii marka sababta ay abaalmarinta ku heleen waxa weeyaan dakhligii ay soo xareysay laanta saddexaad ayaa boqolkiiba shan boqol iyo shan iyo soddon kor u kacay geesta kalena Murwo Ardo oo ka mid ah mas-uuliyiinta laanta Dumbuluq ayaa u mahadnaqday mas-uuliyiinta ugu sareysa banka dhexe ee Soomaaliland. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii ka soo shaqeeyay arrinka. Heerkana waxaa na gaarsiiyay gudoomiyaha banka Soomaaliland oo ku shaqo lahaa dhaqaajinta iyo shaqeynta iyo qurxinta laanta noona tixgeliyay inaanu soo wax soo saarka iyagu kor u kaco. Aad baan ugu hambalyeynayaa.